arrimahan amni gudoomiye kuma ekaan intan waxa kale oo duruuf amni oo adagyadna ay ka jirtaayo isku horimaadyo horseedi karta deegaankii baki oynu ogeyn dad xiro ah oo laga soo xidxiray iyadna intaynu xaaladda guud iska waraysanayno wax sugi karaya ee lama muuqdaan waxaa sidoo kale weli mushkilad amni aan ahayn laakiin suurtagal ah inay isku rogto mushkilad amni masr balaankii boorama arrimahaasoo dhan sibay amniga u wada geli doonaan mudane gudoomiye mana sugi karayaan baan isleeahay inta aynu iswaraysanayno taasina waxay nooga baahan tahay guddi in loo magacaabo wixii ka dambeeya ajandaha marka la ansixiya haddii alla ydhaa mudane gudoomiye waxaydna kaabigaydna kusoo haysa doorashadii madaxtooyada oo iyaduna aanay naga sugi karayn intaaynu iswaraysanayno diiwaangelinteedii baynu filaynay inay dhowaanba bilaabanto si loogu diyaargaroobo una golahani dib u dhac doorasho uuna ugu yeelan wax raad ah waxaa yadna ila haboon in guddi gaar ah oo doorashooyinka ayay sida u qabsoomi lahaayeena yadna inaynu saarno ajandaha gudihiisanu imanayaa hadda waxaanu gudoomiye tabayaa oo aan ku jirin kabkii miisaaniyadda oo sida uu qabo qodobka 50-aad ee dastuurka faqradiisa koowaad oo golahan mas-uuliyad guud ka saaraysa ama awood guud u siinaysa guud ahaanba miisaaniyadda iyo faqradiisa 3-aad oo si gaara u cayimaysa gelidda kharash kasta oo miisaaniyadda aan ku jirin in kabkii miisaaniyaddana golahan lasoo hordhigo waxaan tabayaa oo kale si arrimaha maaliyaddu isku raacaan in xeerkii kastamada iyo tacriifadaha intaba lasoo hordhigo golahan oo golahani dib u eego waxa laga qaado badeecadaha inoo soo dega iyo waxa laga qaado badeecadaha aynu doorsino intaba mudane gudoomiye waxaa socda dadaal lagu qorayo qorshihii qaranka ee horumarinta golahanna waa golihii shacbiga waa golihii dadweynaha daeer iyo cashuur wixii ku imanaya intaba mas-uul ayaynu ka nahay qorshaha qaranka ee horumarka waxaa isagna in lagu daro in tilmaamo aynu ka bixinno marka hore oo aynu doodaynu ka yeelanno kadib saas darteed mudane gudoomiye dhowaanba waxaa socday dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo caalami ah oo dowladda Soomaaliland ay ku dhaqaaqday in iyadana ajandaha aynu ku darsanno hadday tahay safarkii Maraykan iyo xidhiidhada aynu rabno inaynu halkumno iyo haddii uu jiro siyaasad ama heshiis aynu la galnay dalka Taiwan waa in golahan la hor keeno maadaama uu golahani ka mas-uul yahay heshiisada caalamiga ah ajandahana markaa waa in laynoogu daro haddii alla ydhaa waxaa sidoo kale jira shirkado caalamiya oo dalkeena ka hawlgala sida shirkada Trafigura oo yadna aynu u baahan nahay inaynu codsanno in la keeno heshiiskeeda shirkadaha maxalliga ah oo heshiis la galay baa yagla jira xukuumadda waa shirkadaha ay ka mid yihiin Telesom Somtel soo iyo xukuumadda oo heshiis galay waxaynu u baahannahayna si aynu u hubinno in suuqa xornimadiisii aanay waxba la yeelin heshiisyadaasoo dhan waa inay yimaadaan golaheeda
siyaasadda dhulka ayaa uu madaxweynuhu soo saaray, iyadna waa inaynu ku darsanno ajandaha siyaasadaas. Waxaa sidoo kale aan hore u soo yartibaaxay in arrimaha maamul ee dowladaha hoose iyo maamul daadejintii uu ka jiro is-afgaransho la'aan fara badan. Waxaa loo fahmay qodobka dastuuriga ah ee dhigaya inay dowladaha hoose ka mid yihiin wasaaradda arrimaha gudaha ay hoos tagaan, looma fahmin sidii ay ahayd in loo fahmo. Waa malahayga eh oo ah qaranka ayaa waxa uu ka kooban yahay mudane guddoomiye saddex waaxood, hay-ad kasta oo qaranna waa in lagu abtiriyo mid ka mid a saddexdaa waaxood. Dadka sida maanta dadweynaha oo leh fursadda ugu dambaysa ee Soomaaliland ayaa weli waxaa loogu goodinayaa in ay hoos tagaan oo uu maamulo sida waax ka tirsan ay yihiin wasaarad oo kale loo maamulo ayaa loogu goodinayaa, waxayna su-aal ka keenaysaa waxa aynu doorashooyinka kharashka badan leh u galnay. Sidaa darteed xeer lambar 23 iyo siyaasaddii maamul daadejinta iyagana waa in goluhu ku darsado ajandaha. Xeerka dabcan siyaabo badan oo loo danaynayaana way buuxaan oo dhaafsisan intaan kor ku soo sheegay. Mudane guddoomiye, xeerarka oo qura kama nihin mas-uul, waxaynu leenahay la soo jeedno siyaasi ah inuu golahani sameeyo goob taariikhiya ah, badduna ay in badan oo magaalada ka mid ah ay soo gashay. Qudbiyadii iyo meelihii ma garanaysaa dhismayaasheedii horena maanta laga dhex arko iyagoo badda dhexdeeda ku jira, in golahani uga soo jeediyo xukuumadda sidii wax looga qaban lahaa ayaynu u baahannahay mudane guddoomiye. Waxa iyadna kala soo jeedina aynu uga baahannahay garsoorka ood mooddo inuu xafladihii siyaasiga ahaa aada ugu milmay, sababta hay-adda saddexaad ama waaxda saddexaad ee qaranka maamuuska qaranka loogu xusi waayey mudane guddoomiye. Waxaan u fahamsanahay anigu, waana laysixi karaa haddii aan ku khaldanahaye, in maamuus kastaba ay la socoto wax ka ratibmaya oo ka dhalanaya, sidaa darteedna si loo ilaaliyo dhexdhexaadnimada garsoorka uun looga saaray ayna ahayn inuu garsoorku ka hooseeyo waaxaha saddexdaah ee qaranka. Sidaa darteed xafladaha ay ka qayb gelayaan guddoomiyaha maxkamadda sare ama garsoorayaal maxkamadda sare waa in iyadna aynu tala soo jeedin ka yeelan. Ugu dambayn, mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa in iyadna golaha la hor keeno si uu ansixiyo xeerkii anshaxa ee xeer hoosaadkeena qayb ka noqon lahaa iyo xeerkii maamulka shaqaalaha golaha ee isaguna aynu ugu talagalnay inuu isagna ku noqdo qayb ka mid ah xeer hoosaad. Aad baad u mahadsantahay mudane guddoomiye, adiga iyo mudanayaasha kale ee golahuba.